hoos-udhac weyn ayaa ku yimid dhaqaalihii beeralayda dalka kenya uu kasoo geli jiray qaadka ay u dhoofiyaan dalka soomaaliya kadib markii sida la sheegay dowladda federaalk ee soomaaliya ay etoobiya siisay toban maalmood bil kasta inay suuqeeda qaadka ay usoo dhoofiyaan qaadka ka baxa dalkaasi etoobiya wargeyska daily nation ee laga leeyahay dalka kenya ayaa sheegay in ganacsatada qaadka dalkaasi la siiyey maalmo kooban taas oo hoosudhacay ku keentay dhaqaalihii uga soo gali jiray qaadka ay u iibgeeyaan dalka soomaaliya arintan ayaa timid kadib markii dowladda dalkaasi etoobiya ay dowlada federaalk ee soomaaliya ay, ay u gudbisay cabasho ku aadan in kenya keliya loo xiray qaadkeeda mirowga suuqa dalka soomaaliya taasina aysan cadaalad ahayn madaxweynaha soomaaliya ayaa doorashadiisii kadib waxa uu heshiis la galay dowladda dalkaasi kenya oo ku saabsan arrimaha qaadka iyo dalka soomaaliya in loosoo iibgeeyo kadib markii ku dhowaad labo sano uu markaasi xayiraad saarnaa guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka dalkaasi kenya waxa uu sheegay in etiobiya hadda ay suuqa ay kula tartami doonto qaadkooda waxaana uu sheegay in dhoofinta ay u dhoofin jireen soomaaliya qaadkooda ay wax badan ka bedeli doonto arintan markaasi fursadda loo siiyey etoobiya inay qaad ay keento dalka soomaaliya wuxuu sheegay in ganacsigooda uu ku xusan yahay heshiiska dowladaha kenya iyo soomaaliya ay galeen isla markaana loo baahan yahay in dowladda dalka kenya ay ilaaliso xuquuqdooda waxa uu beeniyey warar sheegaya in ganacsatada qaadka dalkaasi kenya oo keliya suuqa dalka soomaaliya inay haystaan wuxuu sheegay suuqa inuu yahay suuq furan oo loo baahan yahay tartan cadaalad ah in laga sameeyo ganacsatada qaadka dalkaasi kenya ayaa maalin kasta waxay keen jireen dalka soomaaliya konton tan oo qaad ah waxaana hadda laga dhigay sagaal iyo tobantan taas oo ka muuqata hoos-udhac weyn inuu ku imaan doono qaadkii ay u soo dhoofin jireen waddanka soomaaliya ganacsatada qaadka ke dalka kenya ayaa weydiistay dowladdooda inay ka fikirto dib u furista xuduudda dalka soomaaliya taas oo iyana haddii ay dhacdo ay hoos u dhigi doonto tirada qaadka ay dalka soomaaliya ay geeyaan bil walbamabilmtdhamysra <coughs> iy qimojabab iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shubay io dahab koor nambarka xidig hal ibir hal afargees